بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم داود يا صاحب يا هل كان ونحر كورك يكون سود هذا ورك يقدم بي أنا ذين هاي النوع وحياه مركزي عصب عبدية لو نرال لو كان نقض وحياه بعد داود دونتان وحكم النقض دونا عمر عبد الرشيد علي شرمارك رئيس الوزراء ورئيس الصومالية ودقنين كسو صاري حيسد بي اس اف تا يا سعيد دني ود حيسا فرينا يي ود دريسيدو كلا سعيد دني وانا ذي سو قدبين دونا xaaladii ugu dambeeyay booska sekretariga iyo hadalka ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya waxaan idin soo gudbin doonaa hadii aan raal uu ka noqdo daraasad cusub oo shaaca ka qaaday awooda ciidan ee ururka ahlus sunna wal jamaa'a waxaan idin soo gudbin doonaa xogaga ahlus sunna wal jamaa'a xilliyada markaas kala duwan marxalada iminka ay marayaan iyo sababaha ugu baxeen galmudug qayb ka mid ahi waxaan sidoo kale idin dul istaagi doonaa idin soo gudbin doonaa markaasi warbixinta amaba markaasi daraasadaasi macadkaasi uu soo saaray qodobada iyo kuwa kale ayaa daawad doontaan halkan waa nuxurka wararka soo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan ayaan idin doonaa laakiin haddii aad nagu cusub tahay ku soo biir janaalkan gambaleelka furo legray shargaray sidoo kalena aradaada ka dhiibo Cumar Cabdirashiid ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya digniin ayuu ka soo saaray xiisadda b s f fariin ayuu u diray Saciid Dani ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya mudane Cumar Cabdirashiid Cali Shermaarke ayaa markii ugu horeysay ka hadlay ciisada dagaal ee ka tagan Boosaaso taa u dhaxaysa hoggaanka Puntland iyo taliska ciidamada BSF ta Cumar Cabdirashiid Cali Shermaarke oo arintan ku soo markaasi ka hadlay ayaa arintan ka soo qaaday mid sahlan wuxuuna ugu baaqay labada dhinac inay sid nabada ah markaasi ku dhameeyaan ciisadan iminka taagan sidoo kale wuxuu intaa uu ku daray inaysan cidnadan ugu jirin dagaal balse loo baahan yahay in laga fikiro mustaqbalka dambe ee Puntland oo haatan hoyada federaalka ah Deni iyo dowladdiisuba inay arrintaasi dib u eegaan waxaan waa wax sahlan waa sahlan yihiin in si nabad ah lagu dhameeyo xabad qof ay xal u tahay malahan 23 sano ayay jirsatay Puntland ayuu yiri markaasi Cumar Cabdirashiid Cali Shermaarke ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar sidoo kale wuxuu intaas ku daray xiisada taagan inaysan sidoo kale ku yeelan karto taageerada ay hadda ciidamada BSF ta helaan dawladda Mareykanka isagoo tusaale u soo qaatay dagaalkii Gurceel oo qayb ka ahaayeen ciidamada danab ee u tababara Mareykanka isla markaana uu war xasaasi ah ka soo saaran sababta dhalisa in danab ku biiraan dagaalku ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday arintan arin kale oo xasaasi ah waxaan uu sheegay in xilligii uu joogay xafiiska uu isku dayay ciidamada BSF inay qayb ka noqdaan ama lagu soo biiriyo kuwa dawladda federaalka ah isla markaana arintaasi lagu soo qaaday mar uu tagay Washington balse uusan guuleysan qorshahaasi aniga markii aan ra'iisul wasaaraha ahaa Washington markaan tagay arin waxaa bilaabatay ahayd ciidanka hadda BSF ta sideedaba waxay ahaayeen in la sameeyo counter tourism unit oo markaasi hal ah oo federaal ah BSF waxay ahayd inay noqdaan ciidamo qayb ka ah federaalka welina ma noqon ayuu yiri markale isagoo markaasi Cumar Cabdirashiid ka hadlay arintaasi hadalkan ka soo yiri Cumar Cabdirashiid oo dhawaan dib ugu soo laabtay dalka ayaa ku soo beegmaya xilli haatan xiisada ka dhalatay xilka qaadista agaasimaha hay'adda BSF ee Puntland ay ka taagan tahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulkaasi Puntland iyadoo markaasi wili arrimo badan la isla meel dhigay oo la xaliyay oo ismada maamulkaasi Puntland oo boqor Burhaan uu ka mid yahay ay arrintaas ay ku baxeen oo Puntland markaasi waa Deni iyo sidoo kale BSF ta loo garqaadayo nuxurka wararka ayaa daawanaysan hadii aad ku cusub tahay fadlan ku soo biir legray shargray comment gray sidoo kalena gambaleelka furo si aad u noqoto saaxiib wanaagsan la wadaag saaxiibkaasi oo asna sidoo kale ugu soo biiro geesta kale daraasad cusub ayaa shaaca ka qaaday ciidanka ahlus sunna wal jamaa'a awoodooda macadka SPI loo soo gaabiyo amaba Somali Public Agenda oo fadhigiisu yahay Muqdisho ayaa soo saaray daraasad cilmi baaris oo kaga hadlayo waxa keenay soorogacelinta ahlus sunna gobolada dhexe xogaga ahlus sunna oo dabayaaqadii bishii February ee sanadkii 2020ka looga adkaaday dagaalkii magaalada Dhuusamareeb ayaa dib ugu soo ragal celiyay bartamihii bishii September ee sanadkan
xogagan ayaa 10 bishii Oktoobar la wareegay gacan ku haynta magaalada Gurceel iyadoona dagaal dhowr cisho socday ay magaaladaasi kula galeen ciidamada dawladda federaalka ah iyo kuwa galmudug ka hor intii aanay dabayaaqadii bishan dib uga bixin. Dagaalkaasi dad badan oo saraakiil ay ku jiraan ayaa ku geeriyooday, waxaana sidoo kale markaasi ay muujiyeen halusun ay weli tahay cudud ciidan oo saameyn ku leh gobollada dhexe. Marka aad eegto in 400 oo dagaalyahanadeeda ka mid ahi ay u babacdhigeen 2,000 oo isugu jira ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka iyo kuwa galmudugba, saraakiisha ahlusunna waxay bishii Noveembar sheegeen in Gurceel uga baxeen dhexdhexaadin ay garwadeen ka ahaayeen odayaasha, waxgaradka iyo ganacsatada deegaanka. Daraasadda macadka SBI oo markaasi lasoo bandhigay caasimadda Muqdisho ayaa lagu sheegay in markaasi ay soo rogaal celinta ahlusunna ay ka dhalatay carab badan oo ay ka muujiyeen qaabkii lool dhaqmay. Cilmi baaristu ayaa sidoo kale lagu sheegay inay jireen fursado muhiim ahaa oo la dayacay kahor intii aanay ahlusunna isa soo abaabulin dibna uga soo laaban deegaankii ay ka arrimineysay 12 sano ee halkaasi ay ka arrimineysay oo Al-Shabaab ay u diiday inay soo galaan. Farxaan Isaaq Yuusuf, agaasimaha macadka SBI, ayaa sheegay in aanay ahlusunna laga markaasi daba tegin oo wada xaajood lala sameynin kadib markii looga adkaaday dagaalkii dhuusamareeb. Markii laga adkaaday magaalada ayay ka tageen, gaalkacyo ayay tageen oo ay ka sii tageen. Markii laga adkaadayna ma dhicin dib u heshiisiin soo dhoweyn, ka daba tegid iyo wada hadallo lala furo. Taasi waxay keentay tabasho ay qabaan ururka Ahlusunna Waljamaaca maadaama ay ahaayeen maamul ka talinayay deegaanka muddo 12 sano ah. Ku dhowaad maamul jiro ahaa dowladda Soomaaliya ayaa wada hadal la gashay markii hore maamul la samaysay ay sidoo kale ogolaadeen ama maamul la sameynaya ayaa ogolaadeen xubnaha la siiyey. Haddana intii ay sidoo kale filayeen wax ka yar ayay ulan muuqatay iyaga, ayuu yidhi agaasimuhu. Agaasimaha macadka SBI ayaa sheegaya in aanay weli muuqan dadaalo madaxweynaha galmudug Axmed Cabdikaariye qoorqoor wax kaga qabanayo tabashada ururka Ahlusunna Waljamaaca. In wada hadal la furo, lala furo Ahlusunna Waljamaaca oo lala heshiiyo waxay ahayd xalka ugu fiican oo dagaal dhaca oo soo laabashada Ahlusunna Waljamaaca ah iyo xoog wax lagu raadiyaa koortagi lahaa maysan dhicin, ayuu yidhi Farxaan Isaaq Yuusuf, agaasimaha macadka SBI. Waxaa kale uu yidhi arrimo kale oo fara badan ayaa jira iyadana ay meesha ka muuqato farsamo ahaan markaad fiirisid inaysan jirin xog iyo sidoo kale xoraansi oo looga hortegi lahaa ama xitaa ka warheen imaanshiyooda ah ma jirin, ayuu yidhi agaasimuhu. Farxaan Isaaq ayaa tilmaamay haddii sidii hore wax ku sii socdaan lana xalin tabashada Ahlusunna Waljamaaca ay markaasi halis gelin karayso amniga aan cagaha badan ku taagnayn ee galmudug ka jira. Ahlusunna Waljamaaca ciidan ahaan hadda lagama adkaanin, inta laga adkaaday hoggaankoodii lama soo qaban, ciidankoodii ka tirsanaa lama soo qabanin, lamana afjarin jiritaankoodii. Way jiraan oo waa xoog jira oo hubaysan oo jooga kuna urursan haddana qayb ka ah galmudug, markii sii jiritaankoodii waa mid halis ku ah amniga iyo nabadda deegaanka. Ilaa iyo haddeer ma muuqdaan waanwaan iyo wadahadal lala furo Ahlusunna oo wax looga qabanayo tabashooyinka ay qabaan. Arrintaasi u muuqata haddii sidii hore wax ku socdaan oo labada dhinac in xoog wax markaasi ku xaliyaan ay isku dayaan waxay halis gelin kartaa amniga yar ee ka jira deegaankaasi, ayuu yidhi sidoo kale agaasimaha. Dhowaan madaxa arrimaha siyaasadda ee ururka Ahlusunna ee gobollada dhexe Cabdisalaan Aadan Xuseen ayaa sheegay in iyagu ay doonayaan in arrintan taagan wadahadal lagu dhameeyo. Ha ahaatee ama hase yeeshee uu galmudug markaasi ku eedeeyey in ay wadahadal diidan tahay. Ahlusunna waxay gobollada dhexe dib ugu soo laabatay xilli madaxtooyada galmudug ku howlan tahay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, waxayna sidoo kale dhabarjab xoogan ku noqon karaysaa haddii mar kale ay isa soo abaabulaan oo ay dagaal markaasi soo qaadaan in doorashaalkaasi ay ka dhici karayso shik weyn ay geli karayso ama ay dib u dhigi karaysaba. Inta ayaa ku soo koobanaa warbixintii macadku oo soo saaray ama daraasadaasi iyo guudaha warbixinteennan. Intaa warbixintan teeda kale ku kulmi doonno waxaa si toos inoogala socotaa nuxurka wararka ku soo biir Gambareelka Furo, Leegaray, Sheergaray, Commentiga Bixi iyo waxa ay kula tahay.
intaan warbixintan teeda kale ku kulmi doono waxaan idin dhaafaynaa sidaa iyo nabaaddiino. Amaana Allah saaxiibayaal.